وعشان يطبعن كبش كوات جنوري سنة لباتن لبيه لباتن وحنا هيا وكر على عداوة قصو دواد خطبة وقود دور كران ورفة دندو ورباهن تنسيته maamulka gobolka banaadir oo mar kale ku celiyay in amniga gobolka aysan cidna faragali karin maamulka degmada garcad oo loogu baaqay inay ilaaliyaan amaanka goobaha dadka isugu yimaadaan iyo shacab barakacyaal ah oo ku sugan gobolka bakool oo loo qeybiyey deeq raashin ah khudbadaasi iyo kuwo kale ayaan idin kugu soo gudbin doonaa saaxiibyaal wararkan dunida warbaahintan city ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan marka la beewna san saaxiibyaal waxaanu ku bilaabeynaa sida hordhac wararkan dunida warbaahintan sida aad ku daawanayseenba gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka banaadir Cali Yare Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir uu isagu u madax banaan yahay amniga guud ee gobolka waa kan Cali Yare Cali oo ka hadlay arrimahaas sidaa ka warqabtaan doorashadii la galay doorashada hadii la galay dadka inta badan siyaasiyiintu waa kala mashquulayaan federaalku waa mashquulaya arrintaas daraaddeed waxaan xoojinayaa inta doorashada arrintii tala ee go'aankeenni ahaa in inta doorashada lagu guda jiro gobolka banaadir maamulka gobolka banaadir oo uu madax bannaan yahay taladiisa siyaasadiisa iyo amnigiisa intaba oo aanay jirin qof kale oo arrintaas amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nuuc kastoo ay tahay waxaan ula simannahay wasaaradda amniga sida 17 gobol ee Soomaaliyeed oo kale ayaan ula simannahay haddii waraaqaha wasaaradda amniga aanay boosaaso ka socon karin dhuusamareeb iyo baydhabo iyo boosaaso iyo joharna ka socon karin ma jirtaa sabab culays gaar ah loo saaro dadka gobolka banaadir arrintaas marka waxaan rabaa aydan inaan si adkayno aad iyo aad yaan maaragtay idinkaga mahadcelinaynaa waana mahadsantihiin waa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir Cali Yare Cali oo markaasi sheegay in amniga gobolka maamulka uu isagu madax bannaan yahay markaan waxaynu eegaynaa saaxiibyaal odayaasha deegaanka garcad oo markaasi ka tirsan deegaanada hoostaga gobolka Jiriban ayaa bulshada halkaasi ku dhaqan ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka dadka halkaasi ku dhaqan gaar ahaan cilbiyood halkaasi laga hirgelinayo inta ila joogtay iyo intay dhegaysanaysaba biyuhu waxay ka mid yihiin nolosha bilowaadanka siduu sheekhuba sheegay meelaan biyo joogina waxaan ku mahmaahi jiray reer miyigu daraka ma taal sababta waxa weye haddaan lagana tukanahayn waxna laga cunahayn waxna lagu waxaysanahayn wanaag ma yaal biyaha iyo nabcada alla na siiyey waxaan soo jeedinahayaa deegaanka garacad iyo dadka hadda jooga iyo intay ma arki doontaba ama ay dhegaysan doontaba in laga faa'iidaysto ilaahay subxaanahu watacaala loo noqdo dhibaatooyinka la samaynayo hadda aanan sii taataabanahayna in laga tanaasulo ilaahay mahadi waxaan rajaynaynaa insha allah in aan ceelkii labaadna bilaabno insha allah sida ugu dhaqsado badan haddii ilaahay idmo si magaalada ay u hesho xilli jiilaalna waa lagu jiraa oo biyo fiican loo helo haddii ilaahay idmo waa odayaasha deegaanka garcad oo bulshada halkaasi ku dhaqan ugu baaqay inay ilaaliyaan ceel biyood halkaasi laga hirgelinayo isla markaana ay ka fogaadaan wax walba oo dhibaato ku keeni kara bulshada markaan waxaynu eegaynaa saaxiibyaal maamulka gobolka Bakool iyo kan xudur oo iskaashanaya ayaa waxa ay deeq raashin ah gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo markaasi halkaasi ku sugan isla markaana waxa ay sheegeen in shacabka halkaasi ku dhaqan weli ay u baahan yihiin in gargaar xoogan lala soo gaaro waxaana baaq ay u direen maamulka koonfur galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kan dowladda dhexe runtii siisan argaasanba waxyaalo eed maanaha ninkii ankeeraadii dadka masaakinte magaalada xudur wayba kogdiina arrimo badan siisan la socotan yaa ku jarta abaaro baana ku jaran biyo yarana ku jarta run ahaantii dadkan dhibanyiin dhabaataysan yihiin dhaba jarmaylan dhablaa ku gurmido jara xaqiiqda dhabtee waliba waa arago haytan dadka maararda ilio ku arago haytan qaabsho ku arago haytan wali imbuwa hati bii dhaaminka meelo badan lagu baahan yahay dad oo maarardaya oo haraad ba dhamaayo hay dadkii oo ba dhamaayo hay gurmad oo wali baahan yahay gurmad oo biyo aan baahan yahay gurmad baadaan baahan yahay dhabaati ku jarta walaa unata uni deersini oo hani deeri
maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur oo deeq raashin ah gaarsiiyay dadka halkaas ku dhaqan waxaana ay sheegeen in bulshada wali ay u baahan tahay gargaar inta ka badan markan waxaan weeyeynaa saaxiibyaal ansixinta miisaaniyad sanadka 2022 ee Soomaaliland oo maanta la horgeeyay xildhibaanada ayaa dhalisay gacan ka hadal kadib markii een dood adag ay dalisay khudbad uu jeediyay mid ka mid ah xildhibaanada halkaas waxaana ka hadlay labo ka mid ah xildhibaanada golaha markii la isugu yimi waxa laga akhriyay soo jeedintii guddida maaliyadda waxay golaha uga wakiiltahay inay soo dhaweeyso fahanka iyo aragtida miisaaniyadda kadibna ay golaha soo hordhigto shaqadeedu waa intaa waa facilitation ama fududeyn maanta kamaan golaha wakiilada guddida maaliyadda ku xawlimay wuxuu baan leeyahay waxa duudub ku ansixisan soo jeedinta guddida maaliyadda waanagu guddida maaliyadda aanu lahayn sida guddida maaliyadda loo soo doorto golahan dooda taala cod baa lagu kala awood bataa dood baa jirta dooda cod baa loo qaadaa marka xildhibaanadu doodaan guddidii maaliyadda ama miisaaniyaddii wasiirka maaliyadda iyo wasaaraduba keeneen shir guddoonka iyo goluhu waxay u xil saareen guddi hoosaadka golaha maaliyadda guddidaasi runtii hawl wanaagsan bay qabatay dheelitir fara badan oon markii hore miisaaniyadda guud ee qaranka wasaaraddu odoraskay keentay golaha aan ku jirin bay sameeyeen waa labo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliland oo markaasi ka hadlayay gacan ka hadalkii maanta ka dhacay golaha markaan waxaynu eegaynaa qaramada midoobay ayaa xuutiyiinta ugu baaqay inay sii daayaan markab sida calanka UAE golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo sii deeyo markabkaasi sida calankaasi iyo sidoo kale shaqaalihii la socday ka oo tan iyo bilowgii bishan January ay haystaan xuutiyiinta Yemen guud ahaan waa igeyntaa saaxiibyaal wararkii dunida oo si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee TV gan si tuu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Niirshabeelle sidaad la socoteenba waxaa halkan si toosa idinkala socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Cadaawe ah dhanka kamarada mahdaarka ee ka saabeynaya farsamada Cumar Guux intaynu dib ugu kulmi doono wararkan ku wada xiga isma dhaafna.